halkani waa fagaaraha Fanny Football. Ujeedkeenu waa Captain Sports. Wallahi Murena maalin bol wax cusub loo keena. Waa ku wareere aniga waxaan inaan baahay Fanny Football weydiiyo. Baada Fanny Football. Jose Mourinho sadex furtaag ayaan ku naqaane dhigtaan uu qabsanaayo muxuu u la jeeda. War Jose Mourinho waa nin dhib badan. Waxaan islaayaa wuxuu ku jeesay kuwa dhaleeceeya. Waad soo dhaweysay laakiin sidaas maahan. Hadda muxuu ahaa ujeedka? Jose Mourinho wuxuu ka arooday 90 daqiiqo in si joogto ah u aflagaadeenayeen gabdhaha quruxda badan ee taageera Juventus. Ahay! Kaalay! Mourinho aflagaadada gabdhaha oo kaliya sidaa ayuu ku maqlay oo una maqli waayay aflagaadada raggii garoonka ku jiray. Mourinho maadaama uu yahay wiil soo jiidasho badan, sidoo kalena aftahan ah, wuxuu la yaabay sababta ay gabdhaha u aflagaadeen. Bye bye bye. Alla muxuu naagta qasbay. Hadalka Mourinho erega beautiful ayaa ku jiray. Marka gabdhaha leey u muuqday sidaas u baday. Master saddex fartaag Mourinho meelna looga baxsanayo. War saaxiibayaalow ma aragteen sida Tottenham ay kooxaha ula dulmartay kooxaha kale ee kala dhisan la dhan maye maxaa sameysay bal ila arka boorkan maxaa ku qoran the only place to watch champions league football in london oo loola jeedo goobta kaliya ee aad ka daaban karto tartanka champions league marka aad joogto london haddu ay dhacay ujeedka iyo macnaheeba haye Tottenham waa kooxdi kaliya ee reer london u mataleysa tartanka UEFA champions league sidaas darteed ay karaamad uga qaaday Arsenal ali Chelsea oo ah kooxii London u matali jiray Champions League oo labadooduba sanadkan Europa League ka qayb galay. Faanka Tottenham se waqti badan siima jiri doona ayaan isleeyahay oo iyaguba waxay u soo socdaan Europa League maadaama ay groupka ku soo har rabaan. Waalis iqaabaya, waalis karkarinaya, jiljili cabaan adiga aragtayna. War maxaa waay ninka sidaan u dhaaranaya? Dagaalku gali rabo weyn badanaa waa tababar Jurgen Klopp oo ciyaartoydiisa ku ciqaabay tababar adag xukuna dheeraad ahna ku soo rogay kadib markii 9kii kulan ee ugu dambeeyay Reds 3 kulan oo kaliya ay adkaatay macquul maahan ma Liverpool shicirka asmareeso ayaa xaaladeeda sidaa u qasan tahay horyaalkana dagaal 3 goosood ayay ku jiraan war Klopp uu saxan yahay markaas haa qaabay ciyaartoydan aad mooday inay diif badan hayso Santiago Solari way isugu toosan tahay. Ii wad sheekada warkaas ay maraye. Real Madrid oo 5 gool dhalinayso dhawaanaha lama arkin. Hey, hey! Kooxdi dhameed dhalinteedka way iska dhaafeen, dhab ay u dagaalamayaan. Shusho bax. Waa hee tobar Julian Labatuk, maxay garab u siin waayeen? Warkaas waa afara qabiilista Spanish kaliya ayuu aaminsanaa. Sidoo kale uu ba kasban waayay taageerayaasha Real Madrid. Solari waa macallin furfuran kana faa'iideysanay ciyaariyahan walba oo kooxda Madrid ku sugan. Haba ugu horeeya Brazilianka shushubka ah Vinicius Jr. Warkaas goobe ninkan Brazil dhalada waa Pele iyo Robinho iyo Romario iyo ciddoodii. War Ramirez cidda qasabka ka war. Waa adkiina cidda qasabku waa. Ma anaaba moode. Si walba ahaadaba Vinicius Jr. hadda dardar ayuu la soo baxayba. Okay, ma dhigi karnaa Solari waa sidaaniga cusub ee Real Madrid? Ma dhigi karno, laakiin Benitez iyo Labatuurle waa dhaama. Labatuurku kooda. Hormo iska maqnaada Messi meeshaan aniga ba qabsaday wariyaba ninka hoos u hadlaya ee Messi ku dhagan hoos uma hadlaya si fiican uma qalaalkiisa waa Suarez oo loo doortay laacibkii bishii October ee horyaalka La Liga dandan kuna xasuusa wadari ee El Clasico aan warkaan waxaan ka fahmay maqnaashiyaha Messi inay dan kugu jirto ama xidan igu jiray waysay kooxdana waan caawinayaa anigana waan is caawinayaa calaashan waxaan u baahanahay bilada bilaha ah waan iska gurbisanayaa inta mucjisada gaaban uu ka soo kabsanayo 100% wallahi wariyahan oo Catalani ka shaqeeyay laacib wallahi Catalani wariyal fiican ajoo Man City iska celin karo waad u jeedin darsan goolal ah ay laba kulan oo isku xugta ay ku badiyeen tobarbe muxuu yiri hadee champion kanu ka iska leh City abooddeed waa xadaf laakiin igu soo orod maahan in Champions League la qaado isaga babbu og yahay in koobkan qaybihiisa dambe qort in la iska jiraa cabsi xilli hore aan ugu beerin champion kanu ka iska leh this is our season wallahi man city bootada ay wadaan waxaan ka cabsanayaa inaysan kala fahansanayn farqiga u dhaxaya premier league iyo champions league bal adiga ma farqiga noo sheeg hadii aan lix gool ka dhalinayno horyaal iyo champion ba
فلان سيتي ان سينو وحان هدا او هينو una yeera master hadda siya siya oo siya man city championka iyo premier league ba siya ilaan kooxdan waxba laga qaban kare markay halkaas mareeso fan football keen intaas uu noo eegiya hay nagu kala wada dadoyinka fan football kala socoyda cadda ciyaaraha fm